dagaalo xooggan ayaa ka dhacay magaalada boosaaso ee <imitance> xarunta ganacsiga puntland kuwaas oo bilowday baraqanimadii saaka waxaana dagaaladan ka dhashay khasaare u badan dhaawac soo kala gaadhay dhinacyada ku dagaalamaya magaaladaasi iyo dad shacab ah dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka soomaaliya ee puntland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee p s f oo uu fadhigood yahay magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga puntland wararka hordhaca ayaa sheegaya in ilaa tobaneeyo qof oo dhaawac ah laga diiwaan geliyay magaaladaasi in ay ku dhaawacmeen dagaalada u dhexeeya labada dhinac kuwaasoo la geeyay xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada boosaaso iyadoo sidoo kalena shacabkii ku noolaa deegaanada lagu dagaalamaya ay bilaabeen in iskaga yaacaan guryahoodii maadaama dushooda lagu dagaalamayo qaar ka mid a shacabka ka qaxay guryahoodii oo warbahynta la hadlay ayaa sheegay in ay xaaladdu ku culus tahay waxaa dhacayan ay yihiin kuwo ay sheeka uun ku maqli jireen hase yeeshee ay iminka si toos ah u arkeen ilaa gelinkii dambe ee maanta ayaa la maqlayay hubka culus ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee dagaalamaya inkasta oo aanay hayn mid si toosa u socoto hase yeeshee uu ahaa mid si goosgoos ah halkaasi uga socday dowlad goboleedka puntland ayaa ku eedaysa dagaaladaasi in ay yihiin kuwo meelo kale laga soo abaabulay iyadoo si gaar ah ugu eedaysay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee gorgor iyo danab ee dowladda federaalk ee soomaaliya ay qeyb ka yihiin xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaan iyadu ilaa imika wax jawaaba ka bixinin eedeymaha maamulka puntland uga yimid dhinaca kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee b s f ayaa ku doodaya inay qabsadeen xarunta madaxtooyada ee puntland farceeda magaalada boosaaso waxa baraha bulshada lagu arkayo ciidamo ka tirsan b s f oo ku dhawaaqayo weero ay ugu dabaal degayaan qabsashada xarunta madaxtooyada puntland ee magaalada boosaase oo marka hore duleedkeeda ka bilowday dagaalko qaar <gare> ka mid e, so so a madax dhaqameedka beelaha dega puntland ayaa labada dhinac ee ay diradu ku dhex martay magaalada boosaaso uga baaqay in uu caqligu shaqeeyo isla markaana xabadda ay joojiyaan dagaalkan saaka barqadii ka qaraxay magaalada boosaaso ayaa indaweyd ah laga cabsi qabay goortaay xabaddu qoriga caridiisa ka bixi doonto maadaama khilaafka labada dhinac uu ka dhashay barkii uu madaxweynaha maamulka puntland ah saciid cabdilaahi deni wareegta uu soo saaray xilkii kaga qaaday taliyaha ciidamada b s f oo isna gaashaanka u daruuray ma jirto waa waan labada dhinac laga dhex wadaa waxaana dadka ku nool magaalada boosaaso oo barkood durbo ka qaxay magaaladaasi soo foosaartay cabsi xoog leh oo ay ka qabaan in uu dagaalku sii socdo